رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدح وينها دولدة كوفر البيت مدح وينها دولدة بونتلان لبضة وزيرة يحل ديوانة لبضة دمان تلياشة إذا مدى تليها إذن كبوليسكا تليها إذن كأسلوبتا تليها قايبتا سلاكيشة إذا مدى قلب كسيدة مسؤولين تأييو دمان مدح هذا كسوة قايب كشي من أسرادة قايبها كردوان يبلشادة بعد صحافتة فنانين تا قايبو ذكر الدول سيجارة وحان حسيا عن دافاي ودوميها برلمان كا كوفر قلبيت انتي يا حسي انت يا حسين با قفل بوحان كسر عوي درجة ديسا يحل كيسا وحان لايا هاي هوي ونكسب انت اسكدب marka hore sharaf ay noo tahay oo ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galno munaasabadda aad iyo aad u qiimaha badan oo ah sanad guuleysii saddexaad ee madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay iyo xukuumadda uu hoggaaminayo mudaxaleedkeedii aad baan ku faraxsanahay runtii in kala soo qayb galno munaasabadda madaxweyne adiga dawladda iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed meel ay joogaanba waxaan leenahay sanad guuro wacan sanad guuro wanaagsan runtii aad iyo aad waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa waxqabadka iyo horumarka iyo sharafta aad ku soo hoggaamisay inaan kaala soo qayb galno iyadoo halkaa ka sii socotay oo meel kale sii gaartay dhammaan mar labaad heer Koonfur Galbeed waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan horumar wanaagsan wax weyn ayaa qabsoomay muddadii uu xilka hayay saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis runtii Koonfur Galbeed wax weyn baa ka qabsoomay horumar weyn uu sameeyey meel Soomaali wada qirsan tahay ayuu soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed waxaan ognahay hadday tahay caasimadda ku meel gaarka ah iyo hadday tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed masaafada la socday horumarka la gaaray dhinac walba hadday tahay dhinac amni dhinac dib u dhis iyo horumarka dhinaca adkeynta iyo dadajinta dowladnimada xoogaal baan u nahay Soomaali xoogaal bay u tahay Koonfur Galbeed waa ku diirsatay waana ku dhaqaaqday hoggaanka wanaagsan ee madaxweyne Cabdicasiis sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ku lahaa mar walbana uu runtii tiirdhaxad u ahaa arrimaha Soomaalida annagoo wada shaqaynaynay laba sano madaxweyne Cabdicasiis mar walba wuxuu uga jiray dowr lama ilaawaan ah arrimaha Soomaaliya ee soo geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta iyo isu jeedinta iyo iskaanka Soomaaliya runtii waa oday dulqaad badan wax badan runtii u samra wax badan qaata wax badan ka tanazula wax badan isu jiijiida waa ku ammaanaynaa Soomaaliduna way ku xasoo doontaa haday tahay tan Koonfur Galbeed iyo midda Soomaaliyaba waa lagu xasoo doonaa Cabdicasiis Cabdicasiis annaga geedi dheeraan soo wada marnay shaqo dheeraan soo wada marnay sidaan isu naqaan dadku soo wada yaqaano waqtiga aan soo wada shaqaynay madax soo wada shaqaysay oo arrimaha aan soo wada marnay soo wada martay waa yar tahay saas darteed Cabdicasiis Soomaali waxaan ugu sheegaynaa inuu yahay leadershipkiisu mid aan runtii ku jirin mugdi ee uu yahay mid lama ilaawaan
مركله دولد يا شعب وينها ريركو فوق البيت هرمر برواقو هي بشبش بعدين رجلينا هلك عسكسي وضع وحوين عبد العزيز ذلك وضع وانك لقى على هين كجرب قلا وهو جرب قشينا سب يحطك عنها الله قصيه وان هو مدحليات كيسة إلى مال ونكسن وماش عاوة وتو كسي ونكسن أي تجيزه أنا عاوة نوع عاوة ماش يزور كرتي أنا يا لما قرنا يو كوفر قلبت حرير ونكسن وقارها لا يا نهاية نهاية رجال قلبي وعدين إن مالها خيرك وفرق البيت قبل أي سدقرين يدور الجوال يدقرين مجرو قل مدوك بعد دور الجوال ككلية أي متلات حل دبان كل هذا هيك وفرق البيت وعن فيلا يعني حفرنا في الضيعة ويحل ما نونو meelaha kale waa shaqeeyaan tabaca iyo shaqada iyo howlaha wanaagsan ee qabtaan la kaashada laakiin matalaad xildhibaan cidna ma siin annagu matalaad xildhibaan siin aan ka qayb galay waxbaanayna marka shacab weynaha reer koonfur galbeed ee galmudug degan wax walba oo wax yar bay ku yimaadaan xildhibaankooda golaha baarlamaanka sheega marka runtii anaga wax gaara naga dhexeeya tan siyaasadda iyo arrimaha kaleoo ganacsiga iyo howlaha kaleoo isku dhex jirana waxaan ognahay si weyn bay saameynna u leeyihiin xusuus gaarna u leeyihiin taasna waa tan koonfur galbeed iyo galmudug annagoo dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka dhammaan xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn la wada leh haddana koonfur galbeed waa sidaas waa si gaara intaas markaan taas uga baxo waxaa laga yaabaa maan cafrid baan joognaa caawa qiimo badan ummadda soomaaliyeedna ay runtii soo eegayso ama ay isleedahay madaxdii qaybo badan oo ka mid a ayaa halkaas ugu tegey oo ay ugu horeysa arrimihii doorashooyinka runtii aada iyo aada soomaaliya oo dhan waxaan uga cududaaraynaa daahitaanka iyo jiitanka doorashada ku yimid doorashada inay daahday dalka wax badan baa ku taagan wax badan baana runtii aan dhaqdhaqaaq fiican lahayn wax badan baana waxa yaran inay sidaa u jiitanta mayna ahayn waa ay timid haddana hadda un bilow ayaa jira tabashooyin iyo waxyaaba fara badan waa jiraan waxaan rabaa halka inaan ka xuso arrimaha doorashooyinka waxaan ka codsan lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ama dadka saameynta ay ku leedahay ama si gaara socdar bay saameyn kuwada leedahay daneeyayaasha oo dhan waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato laysu sabro wax walba meesha ugu dambaysa inaan loo isticmaalin doorashadu waa xanuun badan tah xanuun gaar ay leeda xildhibaan qofkii waaya xanuun bay ku haysaa musharaxii siraada adugu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa reeraha qaarkood kursi wadale haddii si qayb u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo ama lasoo wada bandhigo waxbaa nooga halaabaya haddana doorashadii kuma sii jirto iyadoo doorasha wada xanuun badan middaan dadbani kuma sii jirto waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa magacay leeyihiin waxaa leedaha waa dadbanya soo maa doorashadan dadban dhibkeeday leedahay
doorashooyinka waxaa xanuun leh mid kuwii oo qofii codka ahaa xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh middaan dadban waxaan soomaali ka codsan lahayn meelay joogtaba in laysu dulqaato laysugu sabro. Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow, annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabannay. Haddiina la dhaliila oo doorashadana ku dhaliilana ciddii wax qabataa la dhaliilaya, haddaan waxbaba la qaban sidee lasoo dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna, waxaan rabnaa saaxiibada ni kale waa bilaabeen oo ku mahadcelinaynaa inay dardargeliyaan, annagu aan dardargelinno dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta in hore loo socdo. Saaxiibkay madaxweyne Siciid aa fadhiya caawey xoogaa noo lug dambeeriyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eedda dhinaciisa ka qaato. Eedii badan raga qaadanaye inta yar qaada adugu oo saaxiibkay madaxweyne Siciid wax yaraa haray 800 aniga cadcisaa qaadanay 20 qeybsada intiina kale dadaa kaftankii saaxiibkay ra kulli xaliya xoogaa noo jiiftay marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay waxaan qabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegaysto, aan waa dhegaysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarunaa inaan dhegaysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegaysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin ilaa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo. Taana doorashada rabaa inaan ka iraahdo wasaarihii waa joogaa caaway oo doorashada runtii hoggaanka aan kuna ammaanayno. Inta dhimana waa dhalila bixi doonaa, waana dhegeysan doonaa, ina dhaqaajiyana waa codsanaynaa insha allah doorashada. Intaasaan iyadana rabaa inaan ka iraahdo mar labaad aan kusoo laabto mawduucii. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn dadiilo weyn Soomaalina tiir dhexaad bawdi halkaa ka sii wada guul iyo baraare iyo barwaaq aan rajaynaynaa. Doorashada laftigeeda reer Koonfur Galbeed Soomaali waa ka duwan yihiino miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha allahu meel qeyr qataa dhigi doontaane iyadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aan siinayna. Mar kale madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay, hambaliyo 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 adiga dowladda iyo shacab weyn reer Koonfur Galbeed guuleysta sanad guureeda kale barwaaqo iyo baraare iyo meeshaan iyo meel kasii horeysa insha allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.